madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi dani ayaa sheegay in saddex degmo oo ka tirsan maamulka puntland ay ka bilaaban doonaan doorashada tijaabada ah ee lagu ogeyn inay ka dhacaan dowlad goboleedkaasi waxaana uu sheegay in xisbiyada looga baahan yahay inay soo bandhigaan waxay bulshada u qabanayaan dhinaca kale waxa uu amaro dul dhigay ciidamada qaybahooda kala duwan ee ku sugan gudaha maamulkaasi kaoo ah inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda kana fogaadaan wax walba oo caqabad ku ah amniga dowlad goboleedkaasi dhinaca kale madaxweynaha oo la hadlay bulshada magaalada gaalkacyo ee puntland ayaa sheegay in xili deegaanada maamulkaasi ay ka jiraan dhibaatooyin dhinaca walba ah oo ay ka mid tahay kala qaybsanaanta bulshada magaalada iyo kuwa kale soomaalidu saaad og tihiin wada siyaasiyiin baa la noqday waxaan rabaa inaan ciidamada u sheego ciidamadu siyaasadda isaga baxa ha ku milmina wakhti ha ku dhuminina maxaa yeelay shaqadiina iniga dayacaysaa dadweynaha iyo bulshada qaybahooda kala duwanna waxaan ka rajaynaa inay shaqadooda qabsadaan ururada siyaasadduna waxaa la rabaa inay bulshada ku hogaamiyaan siyaasad caafimaad qabta oo furan runtii markaan taa u gudubno wax badan oo kuturkuteena waa ay dhammaan doonaan ninkii wax isku haya oo rabo bulshada inuu wax usoo dhigo bandhigo waxaa la rabaa inuu fagaarayaasha yimaado oo uu sharxo waxa uu rabo dadka inuu u qabto tartan caafimaad qabaa la geli oo aan reero ku dhisnayn magaaladaan markaan imaanayay laba shay oo yaab leh baa mudu kala kulmay horta reer kasta reer lama dhihi kara jifi kasta waxay rabtay xero gaara oo ay ciidan ku xaraysato ururada markaan weydiiyey reer walba ururada magacyar qabiil bay lahaayeen waxaa kaloo yaab igu noqotay maraan tuur ku maraayay reer kasta intay imaan waxay ihahaan iskuul gaara inaan iganaan rabna aan helno marka bulsho iyadii dhanba la kala googoynayo oo dowladnimo aan loo wadin ayaa horta halkaa ka soo baxday marka arrintaas waa arrin u baahan hadda waaba isbedesho waa laga hortegaya waxaan u baahannahay bulsho mid ah oo hal ciidan leh oo hal nidaam iskuul leh oo hal caafimaad leh oo hal maamul leh oo maamulka gobolka marka laga hadlaayo maamulkii waa daadejinay awoodihii aan dowladda dhexe lahayd waa siinay waxaa hadda runtii dib u dhac nooga dhacay in guriga dhismihiisu hadda dhowaan dhammaan doono aan ugu talagalnay xarunta dowladda puntland ee gobolka mudug oo ay ku kulmaan dhammaan wasaaradaha dowladda puntland ee adeega bixiya inay halka isugu yimaadaan oo guddoomiyaha gobolku uu noqdo guddoomiyaha guddiga amniga iyo guddoomiyaha guddiga horumarinta labadii dhinacba uu isaga functionality-ga dowladda sidii dowladnimadeenu u dhisnayd oo dastuurkeena iyo nidaamkan ku dhisnaa inay u shaqayso zikriya cusmaan cabdi warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya